xisbiga wadani oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka golayaasha suusadkan ee wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland ee gobolka Sool ayaa ku beddelay isku soo bixii dadweynaha gobolka Sool samafal xoolo iyo lacaga oo ay u qaybinayeen dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee xarumaha kala ah xarunta tiibida cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, xarunta dhimirka, xarunta baarkacyaasha degmada Laascaanood, maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharaxa gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Sool, ayaa goobaha kormeer ku tegay, waxa uuna sheegay samafalka iyo gacan qabashada dadka jilicsan iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay ku tahay waajib. Raxmaan Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam. Waxaynu joognaa cisbitaalka TB-da oo ah qayb ka mid ah cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Sida xalita aan ku ballanay ballankaygu ahaa, waxaanu go'aansanay in ololihii maanta aan joojino oo aanu ku beddelo maalintaba maalin Jimco ah oo maalin cibaadana tahay, ayna ka soo baxday cabasho badan maalmihii ololaha ay bannaanbaxyadu socdeen inaanu howlo samafale ku beddelo. Waxaan horey u soo marnay cisbitaalka dhimirka ee Manhal oo aanu u geynay xoolo nool oo dadka loogu talagalay. Waxaanu soo maray jeelka weyn ee magaalada Laascaanood isna xoolo aan ku wareejinay. Iminkana waxaan joognaa cisbitaalka TB-da isna xoolihii aanu ku wareejinayno. Madaxdii qaybta TB-da ee cisbitaalka waxaan uga gudbi doonaa dadka barakacyaasha ee magaalada dushooda degan iyagana xoolaha xoolo lamid aan ku wareejin doono insha allahu tacaala. Waxaan ilaahay ka rajaynaynaa oo u weydiinaynaa dadka jooga halka kan caafimaad baan ilaahay u weydiinaynaa, ilaahay inuu caafimaad siiyo iyo kuwii aanu soo maray dhimirka. Waxaanu isleenahay waxaan rajaynaynaa xoolaha in dadkaasta loogu talagalay ay u fuli doonaan dabka ilaahay. Waana u mahadnaqaynaa madaxdii iyo dadka aanu goobaha aanu xoolaha ku wareejinay iyo daryeelka ay u hayaan iyo shaqooyinka ay u qabanayaan. Dadweynaha kala duwan ee qaar maskax ka xanuunsanaya iyo qaar jil ahaan u xanuunsanaya iyo kuwa xorriyadoodii ka maqan tahay oo xabsiga ku jira intaba. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tirsanahay horjoogaha qaybta TB-da Laascaanood anigoo ah Ibraahim Cabdillaahi Jaama. Waxaan deeq ari iyo lacag ba isugu jiray ka gudoonay xildhibaan Rasaaq Khaliif Axmed xildhibaanka. Waxaan golaha wakiilada deeqdaas uuna soo gaarsiiyey. waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanka in Ilaahay meel khayr leh isagana ugu furo wado khayr badan oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacda Ilaahay ku mariyo. annana waan u mahadnaqaynaa. Saakob Jimcaha waxaan soo booqday xarunta TB-da magaalada Laascaanood nagu soo booqday musharaxa golaha wakiilada Rasaaq Khaliif oo runtii u keenay xoolo iyo xoogaa lacaga. runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa bukaanada halkaa jiifa uu ka warqabo oo xaaladooda uu la socdo oo u gartay inuu u keeno xilli uu ku jiro tartan adag. waxaanu ilaahay ugu rajaynaynaa inuu ilaahay ku guuleeyo tartanka uu ku jiro iyo meel kasta iyo x kasta uu leeyahay inuu ilaahay ula garab qabto murashaxaas, maadaama uu gartay dadkii ugu baahida badnaa ee ugu liitay uu u yimi uu arkay baahidooda uu wareystay uu xog wareystay una keenay xoolana u keenay ay maanta ay qashaan iyo kuwa biri ay qashaan iyo lacago markaa uu siinayo ay ka dhigan karayaan bocod mani waxaan loo yaqaano. aad iyo aad umahadsan tihiin maadaama gudoomiyaha xisbiga wadani uu noo keenay shan neef oo ari ah oo dadkan saakiinta barkacyaasha ah halkan degan. maasha allah alxamdulilah waxaan leenahay maxamed cabdi somali news laascaanood.